kulanti wanaagsan dadkana daawanayo kuna soo dhawaada warkeega duhurnimo. Haddii aynu ka horeyno, waxaa iminka kulan uu socdaa madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa waxa uu ka socdaa hoyga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa qeyb ka ah xubnaha xildhibaana oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, waxaana wafdigan uu horkacayay ama xubnahan uu horkacayay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay goordhow tageen hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa goordhow bilowday, waxaana wararku ay tilmaamayaan in kulankaas u dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid albaabada u xiran, islamarkaana xubno xildhibaana oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay sidoo kale kulanka ay qeyb ka yihiin. dhinacyadaas ayaa waxay ka arinsanayaan xaaladaha dhanka siyaasadda ee dalka. Wacbihii soo kordhay kadib warqadii ka soo baxday midooda musharaxiinta oo iminka shaki ku geliyeen doorka dhexdhexaadnimada ee wasaaraha dalka, Maxamed Xuseen Rooble oo iminka guddoominaya arrimaha shirarka doorashooyinka, waxay sheegeen midooda musharaxiintu in iminka shaki ka qabaan in Rooble uu qaab dhexdhexaadnimo ah ku wado arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxaana iminka soo baxaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay kulamo qaadanayaan guddoomiyaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaana hadda kulanka u dhexeeya arrimaha ku saabsan doorashooyinka ayayna ka wada hadlayaan, iyadoona dhammaadka toddobaadkan 20-ka bisha lagu ballansan yahay in dowlad goboleeda iyo dowladda dhexe ay ku shiraan Muqdisho shirkaas oo arrimaha doorashooyin ku saabsan. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay ka go'an tahay in dalka doorasho uu aado, isla markaana ra-iisul wasaaraha uu ka shaqeynayo arrimahaasi. Inkastoo xukuumaddu aysan ka jawaabin eedeynta midooda musharaxiinta kasoo baxaysa ee ku saabsan in iminka ay shaki gelinayaan dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaare Rooble ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo loo xaglinayo dhanka iyo madaxweyne farmaajo. Kulanka u dhexeeya labada madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka wararka u dhaca waxay sheegayaan in waxyaabaha soo kordhay arrimaha doorashooyinka ay kaga doodayaan shirka toddobaadkan dhammaadkiisa qabsoomaya iyo doorka midooda musharaxiinta ee ku aadan qodobada tabashada laga qabo iyo sida iyagu ay ku wajahayaan. Waxaana dhinacyadaas sidoo kale ay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan shirkaas iyo qaabka uu qabsoomayo iyo weliba xalka laga gaari karo qodobadii markii horeba shirka fashiliyey shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareen. Qodobadaas way sheegeen ba haddii aan iminka xal laga gaarin oousan ra-iisul wasaaruhu qodobadaas go'aan ka qaadan, inay muuqanayso in weli caqabadihii ay taagan yihiin. Allahu naxariiste, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa telefishinka Dalsan. Wariyahaas ayaa sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey warbaahin kala duwan oo maxalli ah ku yaalla magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey wariye Cadow waxa uu ku xanuunsanayay Muqdisho, waxaana laga hayay dhanka iyo wadnahaasa ahaatee xalay xilli dambe ayuu u geeriyooday xanuunka wadnaha ka hayay. Waxaa maanta askiisa ka qayb galay bahda warbaahinta Muqdisho eheladiisa iyo weliba xubno ka mid ah maamulka telefishinka Dalsan ee uu ka howlgalay wariyahaasi. Aaska waxaa tegay oo ka qayb galay wariyahayga Ayuub Aadan Xasan. halkan oo ah iskuul Bulosia, Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay Axmed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa shabakada warbaahinta Dalsan oo in muddo ah uu ka shaqeynayay. Axmed ayaa waxa uu la xanuunsanaa xanuunka dhinaca wadnaha ah oo la jiifay isbitaalka Yardameeli in maalmo ah, waxaana socday dadaal ku aadan in dibadda loo qaado si xanuunkaasi looga dabiibo, balse tan Alleh ay ka weynaatay. Waxaana maanta aas loogu sameeyey halkan oo ah qabuuraha iskuul Bulosia. Maamulka iyo ehelada iyo asxaabta warbaahinta ka shaqeysa ayaa halkan iskugu timid. Waxa ayna ka tacsiyadeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wariye Axmed Xuseen Cadow. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Walaalkeen Axmed Allah u naxariisto, walaalkeen Axmed Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah nay wada siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukay iyo Soomaali oo dhan. Waa ugu tacsiyeynaynaa runtii geeri naxdin la baheed oo aad u xanuun badan maalintii isbitaalka la keenay ilaa maanta anaga hadii aanahay bahda Dalsan waan u taagneen walaalkeen, laakiin Ilaah naga jeclaystay. Inshaallah eed markii processkiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqeyneen oo passportka isbitaalka soo joog loo hagaajinay, laakiin annaguna talaa wadin Ilaah agtiisana tala kala tiis. Markii Ilaah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga wada siiyo, wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane walaalkeen. Janatul Firdowsi Allah geeyaleena kafaala qaadka caruurta uu ka tagay, caruurta uu ka tagay hadii uu Ilaah karaalna waxbarashadooda inta aan noolnahay aa ka dambeyna anagaa kafaala qaadi doono. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsan
أما مشارك وكقادرنا أنا عرورتي سالو بيري دونا إن أحمد إن وحنا صدي وقت كوان وحنا استارك كوجري وقت أهدي هذا كوان أو إلا يلح تضبط مع الموضة رنا هانتينا وحنا قد جالس تيلهي إن وحنا ليه كرنا مال ما أنت ماشي أوت تجي مال كذا خير رون وتجلها مجرتو إن أنتي حنونكي سو سعودينا إن رنا هانتي إن جارهان إن بعد درسن ميديا جروب وحي يسكوهو ليين إن سيد مركاسي عين عافيمات بحنا أنا قارا لو قصي هيري لها مادامة قدها الستالكي وشيقين أو محبال لوغو قبان كرين أو بروسايس إن أسعودي إن لوغو قادي لها إن إنديا أما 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 تركي لوغو قادي لها إن بلسا إن إنتاس كوهر إن دا أنقنا وحبان كوتشانين إلهنا وحبو كوتشاني دا مركاسي مرول بنا وحي إلهي وكوتشتو إن وحكسو كي مجران وحاجري الله ونحرس أحمد كانت بدن او خوغيس هي خاوم بدنا معليه اذا عد اي دتكي marka waxaan rajaynaa ayaga xogta ay ka hayaan haduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhaxmare wax iskuul hayeen in ayaga insha Allah loo soo gudbiyaan hadii Allah idu waxaan leeyahay marka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan leeyahay dhamaan umada Soomaaliyeed ayaa uga tacsiideenaya nin dhalinyara oo ahaay oo mutaallima oo rag mutaallimeena kula jira xayndaab marka umada kadib وحال لي هاي قيس كأولادي سو أي كمتة هاي أي سقى سأقول تحسيدين يا كذب صحافة صوماليات هي مدة إسلام كنوع كستي تهابا كوا أي مغلاية أو جرب كسينا يو ليش هاي إن أي قادة بره بينه تكت كيس أو جوناي أسي إلى هاي أو كجع عن مريء أسي جاه أود إسكاله هي كوا كلو الله جاركا أما مقدش هاجو جانا بعالم كمال كسرك جو جانا صوماليات أما مسلمات تهال لي هاي سمر إيمان الله نجسيو أسيا نقبري الله واسعي كولال كان إله نجج على ذي وميل الله وذا سعد قلبي ذي نوح كو سمر سين إن ضد إسلام عن هاي إن أود الدعين قف الباء وعتكي وجاري نوح كعد سنيا وأن كعلني يعني أحمد عفيان وعدسي وعدسي بليس وحيد إن كعد سنيا أحمد إن عفيسان قف الله يقف كي أي معلن معاملين أما قل ذي الكتابنا نوح كعد سنيا أحمد إني عفياً قف إلهي ونجج على هذا النقضي قف إلهي جعل هذانا لم يعلن كرو رنهانتي هدان هاي بهذا الدل سنة هذا نوتي راي سنة هاي حلينا هاي إهل كي يقرب ذي يصاحب ذي يعرورته وكبح هاي حاسكي سبه سمر إيمانه كسيو لما أنت أنا نحاوي هدان وينو حلق يا بقل بيجي سو هنتو ببيسا أنا جانا نمر رنه ما ننوص ونقنعي إلهي وحان كبرينا إنه جندي سوق ورابي أنا جانا سمير إيمان نقصيو إلا الله وإلا إله راجعون وليين قلبي إلو بدون وحا أقف وناكسن دبي عدو ناكسن كو قسلا وحكا سديئة راض حتى كو قسلا مركو حارجينا إلهي سبحانه وتعالى الجندي فردوس وقو رابيو قف والبقو صوت الشقيسنا إن إلهي مركاسي يعفو ويديان وردو عيان لما أنتنا وندو عينو صوبتها قف والبق ورمانيا ما أنت مجعلين أني عدو إنو يوتاكو صاحبكي خالقو هاي لكن واوح لو ذو جوغو قفل مانتيس ايو دمانيا نبقى مانتي محان لنا سمري ايمان الله نغسيو ان اله نحريستو ان صاحب كين احمد حسين عدو او اها صاحب قالي اح قيمة بدن افقابا وناق ما احاني ان كبرن ان وحمان اح الله نحريستو ان وحان او تعسينا دمان امد الصوماليات بهذا انجار احان بهذا صحافة دا زيبا قرابة دا ايلدي قرابة دا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أيوب آدم حسن صومالي الله نحرستو ولي أحمد حسين عدو بهذا ورباهنتا قده حدلك أي صدوك لك تعسيدي أي صدوك لك وعاك تعسيدي قيري دا وليها سي وسيركا وسارد رفافين تحكومة دا صوماليا عثمان أبو كردبي أو قرال الله وصوصا ريوك تعسيدي قيري دا حنوك بادني كتمد الله نحرستو ولي أحمد حسين عدو إذن كدنا بايا وحاي حول قلو قرشيستن كفوليين ديگان نو كتسن قبل كهاشا بلاده هوسيم إذن مدى كمان دوسكا اي حوق دل كالوني يقان دنا اي حول قلو كهاس وحاو حامد أمنيقا يكو حاقي جنيين وحان اي كفوليين ديگان نو كترسن قبل كهاشا بلاده هوسيم حول قلو كهاس وحال شاكيم إن اي إذن مدى كبار تلمامي سنيين حبنا كترسن دقال لم ياشار شباب حول قلو كهايا وحاسي قار اللوغ فوليين ديگان كالو يقانو يقبر ويني وقبل كهاس شبالده هوسيم waxaan la sheegay in ciidamada ay galayeen baguryaha isla markaana baaritaanno ay sameeyeen saraakiisha danab waxay sheegeen in howlgalkaas ay u qaadeen kadib markii uu soo gaaray warar sheegaya in xubno ka tirsan dagaalmayaasha shabaab lagu arkay deegaankaasi isla markaana howlgalka sida ay ku qaadeen
inkastoo aysan saraakiisha ciidamada xoogga dalka gaar ahaan danab ee howlgalkaasi fuliyey kana fuliyey deegaanka hoosta ee gobolka Shabeellaha Hoose ee San Cadeen waxaaba howlgalka ay ku soo qabteen. Haddana waxay war ku tilmaamayaan in guryaha la baariyey, sidoo kalena gaadiidka la baariyey, ciidamadu howlgalkaasi xooggan ay ka sameeyeen deegaanka Yaqbal Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. dhanka soorka hadii aynu eegno maxkamadda sare qoraalka soo baxay waxaa lagu sheegay in dacwadaha aan la ciqaabin la gudagalayo in iminka maxkamadaha dalku ay bilaabaan. qoraalka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxaa lagu sheegay qoraalkiisa in 16ka bishan oo shalay ahayd wixii ka bilowday maxkamaduhu ay bilaabayaan dhageysiga dacwadaha aan la ciqaabin. qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu yiri iyadoo ay hakad ugu jireen dacwadahaasi xanuunka COVID-19 in iminka maxkamaduhu sidoo kale racfaanadii muddadu ka dhammaaday xilligii ay maxkamaduhu hakad kugu jireenna in iminka dib waqti loo siiyo si dacwadahaasi dhanka iyo racfaankana iyana loo qaado. qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu yiri laga bilaabo 16ka bisha May oo shalay ku beegnayd waxaa dib loo furay dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee muddada hakadka ku jiray sababta loo hakiyay ahayd xanuunka COVID-19. sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri waxaa la farayaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha ee garsoorka in si buuxda shaqadooda ugu soo laabtaan una bilaabaan garmaqalka dacwadaha aan ciqaabta ahayn laga bilaabo maalinta axada oo shalay ku beegnayd. sidoo kale dhammaan racfaanadii waqtigoodu dhacay ee muddadii dacwadu ay hakadka ku jireen waxaa loo ogolaaday in waqti dib loo furo racfaanadaasi oo ay maxkamaddu qoraalkii soo saartay sidoo kale lagu cadeeyey. sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha maxkamadda sarena waxaa lagu yiri in la raaco taxadirka ku saabsan COVID-19 iyo awaamiirta wasaaradda caafimaadka, isla markaana la ilaaliyo badqabka garsoorayaasha iyo bulshada loo adeegay. waxaa lagama maarmaan ah in si buuxda loo qaato awaamiirta kasoo wasaaradda caafimaadka ee lagama maarmaanka u ah taxadirka COVID-19. taliska booliska Soomaaliya waxa uu magacaabay taliyaal loo magacaabay dhuusamareeb iyo mataban. waxaana qoraal kasoo baxay taliska booliska lagu sheegay taliyaashaasi la magacaabay. taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu taliyaha cusub ee saldhigyada dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug iyo saldhigga booliska ee degmada Mataban ee gobolkaasi Hiiraan. wareyta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxaa taliyaha booliska dhuusamareeb loogu magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, halka taliyaha saldhigga booliska ee degmada Mataban loo magacaabay Dhamme Nuur Cilmi Maxamed. sidoo kale taliyaha booliska waxa uu magacaabay taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Muduga oo uu magacaabay Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, kaas oo hore u ahaa taliyaha booliska ee dhuusamareeb. waxaana ugu dambeyn taliyaha booliska qoraalka kasoo baxay lagu sheegay inuu farayo taliyaashaasi in howlaha loo igmaday ee gutan isla markaana ay ka shaqeeyaan amniga deegaanadaasi iminka ama saldhigyada loo magacaabay. waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga duqnimana waa naga inta. anigoo Saliman Xaaji Xamdiraage ayaa idiin warramayay kaamirada iyo farsamadan waxa uu ahaa Cabdixiin Caylaawe. tan iyo kulan dambe nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.